ويجا conflict resolution الوحى اللي يساس معها وحل ولا جب مارمان وضياشو ومهم وسكتر الله إنكري كريم الصومالي على ربورك المقدس بانك عنده موجود وشركة عدالة هيسا بلا رادم هربلينتي رانكو تعلان لا وحي تهاي اللي سود الدجين تان تسوق الأنسحين كوار بارلمانك وأيوه أي كدوضان وأيوه أي قضبيان وأيوه أي أنسحيان مركا هذا برنامج درك شعب في السياسة والله هذا برتين شو بدنا تفيد على ميجا هون كابل تي في استوديو سكيا الله مجال هذا لدن الدل كان جريس كا برنامج كا درك شعب في السياسة على بوعك سوق درنا قطب أنا سلنا هاي إن لا فرق يوم مدني هاي أو سلنا هاي دطبات كا سوق قطب كيو حساب بدنا برنامج كا درك شعب في السياسة عاوة وحن كله في جريز أنا هدي أود إله إدمه كل كي لبدا جدي سوماليا سوماليا أي سوي مدن مجال هذا تركي كا سوق آخر كسر لما هذاي سقف جرموع aan dabcan aan shirkaasi waxa lagu talagalay labada gudi inuu bilowdo 1 bisha Maarso ilaa uu socdo maalinta 2 bisha Maarso caawo kale iyo shalana waxa la sugayay dhamaan umada Soomaalida inay ka soo baxaan qodobo aad loogu farxo oo aan caawo halkan ku falqayn laakiin ma dhicin shirkaasi wuxuu noqday mid ay isku fahmayaan gudiyadi isugu yimid labada dhan ee dalka Turkiga isugu yimid ay is fahmayaan aqrna ay maalinnimadii shalay ahayd ay ku kala tageen shirkoodii ayaga oo gudi walba dib ugu noqday halkii uu ka yimid isla markaas ووضع هذا الله سوى سمين دون هديا اللي يراه ده سيدا الشيغان ان مسؤولين توقص الرئيسة لبدا دل ان طبعا ان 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 لما الشيغو ولي قضب كسوا بحي او ليه هشيرك واسيسو عندونا لكن وضع تشيو انه وبحان انبال الشيغ برنامج كان عاوة وحان كله فقر دون قضب كاسي محاسبة بي ان ماشل وكرتكو محاسبة بي ان ليسو تناسولي وايو محاسبة بي ان شعبك واحد بدن كسوقه اللي بدا قدبه اي كهلان ورر آدو في عانو دقوه ذا آدو قنعية طبعا برنامج كعاوة انتا سيان كفلقين دوننا هدي اللي يرهدو برنامج كعاوة وحي قلق يبقادن دون مسؤولين نسلين هاي قضب كاس ساقان عاوة كهل لنا وحي ويهين اهل وانا فلنقين كران مركو وور ريس قرب كيقو ميدقان دي برا مرسدة عاوة فرده aan ambassador Cabdifataax Saciid Ahmed oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliland ee dhanka hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah caawa barnaamijku qayb ka yahay sidoo kale barnaamijka caawa waxa ka qayb qaadan doona Dr. Maxamed Cabdi Umar oo ah aqoonyaha Soomaaliyeed oo kalkaaliye professor ka ah jaamacadda London Metropolitan University oo ku taala dalkan Ingiriiska garabkayga bidix waxa fadhiya ambassador Cabdirashid Aadan Said oo ah safiirka wareega ee dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa garabkiisa sii fadhiya Maxamed Ibraahin Aadan oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliland ee dhanka arrimaha doorashooyinka iyo waliba xisbiyada aan dhamaantiin aan idaahdo ku soo dhawaada barnaamijka daraga shacabka siyaasiga aan intaan caawa martideed u soo gudbin sida hore ay ku sheegay barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay kulankii gool dareystay ee ka dhacay dalka Turkiga ay isugu yimaadeen labada dhinac ee Soomaaliya iyo Soomaaliland aan idin daawano marka horena aan ka dhagno bal muuqaal ku saabsan kulankaasi oo ay shir jaraa'id kala qabteen ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Maxamed Biixi Yunis iyo waliba aan wasiirka warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xayir Maarey aan dabcan aan qodobadaas arintaas falanqayntaas ayaan ka sii samayn doonaa hadii la yiraahdo hadallada ay soo saareen labada wasiir oo mid walba midka kale ama dhankii kale ku eedeeyay inuu ka dambeeyay fashilka ku dhacay kulankii dalka Turkiga ka socday. Aan dabcan waxaan leenahay in soo noqono daawasho wanaagsan Cabdi Xaafid iyo waliba labada wasiir. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Yunis Biixi ayaa shir jaraa'id ku qabtay hoteelka ay labada wafdi ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ka degan yihiin magaalada Istanbul. sheegay sababaha kalifay inuu burburo wada hadalladii loogu oballansanaa inay ka qabsoomaan waddankan Turkiga ku eedeeyay inay ka dambeeyeen waftiga matalaysa dhinaca Soomaaliya. Bismillaahi Raxmaani Raxiim waxaanu halkan ku nimid annaga waftiga ka socda Soomaaliland inaanu shirkii lagu heshiiyey December markii labada madaxweyne isu yimaadeen in lagu qabto 26-27 maalin laba dib u dhacay aanu isugu nimaadnay Istanbul. shirkaas oo aan filanayn laba wadan isugu yimaadaan oo Soomaaliland iyo Soomaaliya sidii cadad u ahaan jirtay shuruucdii hore wada hadalada ku jirtay waxaanu ku nimid niyad sami waxaanu aragnaa ku markaan soo baxaynay liis ay soo direen oo afxuma ku jirto laaqadeeda waxaanu aragnaa liiska ay soo direen oo ay ku qoreen niman u dhashay waddanka Soomaaliland inay ka soo qayb galaan shirka protest baanu ka bixinay waa la hadalay wasiirka khariijiga wasiirka iyo prime minister ka waxaanu ku nidi dadkaasi ma iman karaan sharciyo sidaas u aha waanan u sheegnay warqadna waanu ugu qoray
تركيا وأنا وشاينة بروسس هوغلان وكابي هيني وحيدان هون وكابانا سيدي بان كوني ميد مكيو لسودا يمد position كانوا قادين وحوي أنكو شرعي constitution كصوماليلاند نوما أوغولا إن أنا لفريسانو لمن كصودا ودن كصوماليلاند سيدان وشاينة تركيا تركيا وغيرا وراكا وقري تركيا وقون سدي إني وحي هاي إنتين إيمانين هاكن أمي إسكتشوغان إنوصو شيغان إنهاتين كسارين marka waxaan u sheegnay turkiga inaanan wada hadal la galeen xagga aviation ka iyo xagga siyaasadaba sida awgeed dib ay isugu noqdeen barbaanu ka saareena iyo waxa ay yiraahdeen anagu waxaan nidi moqfixii waxa weeye ma ogolin qof Soomaaliland ka yimid maanta ma ogolin Britain oo golaan mayno sharciina maaha waxa aad understandingski marka waxaad u eegtahay nimar tacabay markoodi horeba ku soo tala galay inaan waxba ka socon walla socotaay imi waxaan sugeynay shirkan inuu dhaco 14 bilood agreements ka hor waxay ahaayeen in 9 shaba la soo yimaado tii way jabiyeen tii aviation ka way jabiyeen afuma farabadan bay sameeyeen intaba waan ugu qoray turkiga waxay ilaahdeen labada madaxweyne maalintii dhaweeyto Allah iska ilaaliyo afumada marka waxan imi maanta ku kaceen wax ay ugu tala galeen baahid inaannu shirkani dhaqaaqin inuu shirkani burburo anagu position kayagu waxa weeye oo Turkiga u sheegney in aananu ka qayb gelin shir ay reer Soomaaliland ku jiraan sidaas aanan ku dhameysanay walad maasanta dhinaca kalena wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo asal ahaan ka soo jeeday isagu Soomaaliland ayaa sheegay in burburka shirka ay ka dambeeyeen waqtida Soomaaliland kadib uu yiri markii ay keeneen shuruudo aan la aqbali karin waa sida uu hadalka u dhigay sida la socotaan labadii maalmood ee ugu dambeeyay halka waxaa joogay laba wafdi oo ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawladda Soomaaliland oo halkan u joogay inay ku galaan wada hadallo la xiriira masiirka Soomaaliya iyagoo daba socda kulankii labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ay ku yeesheen magaalada Djibouti nasiib darro waxa inaan sheego in kulanku noo qabsoomi waayay oo aanu shirkaasi dhicinin kadib markii waftiga ka socday ergada Soomaaliland ay la yimaadeen shuruud aan dhihi karo runtii meesha ma qaban ayna suuroo weydeen shirkii uu noo qabsoomo waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay meel kasta uu joogo inaan laga qoonsan doonin wada hadallada oo ay sii socon doonaan waxaanu principal isla garanay inaannu dib ugu noqono magaalooyinkii laga yimid oo aan la tashado madaxda qaranka kadibna wajiga labaad iyo shirku siduu mar dambe u dhici lahaa laga fikiro marka waa soconayaan wada hadalladu insha Allahu ta'ala waxaana lagu gaari doonaa natiijo iyo midnimo ilaahay idinkiis waa mahadsanti runtii waa jirtay Soomaaliland inay mararka qaar ko tiraahdo ergadayaan lagu soo darin dad ka soo jeeda Soomaaliland laakiin hore way u dhacday dhowr jeer inuu ka soo qayb galo dad kamida ama ka soo jeeda Soomaaliland iyaga kuma adkaysan shirarkii hore way ka soo qayb galeen dad Soomaaliland ka soo jeeda runtiina uma aragnaba annaku inay qiil sax tahay sababtoo ah waxa wada hadlaya waa laba dawladood ama waa dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda Soomaaliland marka wal ergada qolana qolo ergadeeda uma qori karto waana ka xunahay inuu baaqdo oo waliba maragtay mas'uuliyadana aan dhihi karo waxa qaadaya ergada ka socota Soomaaliland hadday wax ka qabaan maahin markii dawladdan aan walaalaha nahay ay maal gelisay dadkii halkan keentay inay wax diidan maahayna markii hore liiska loo gudbiyay bay ahayd inay haday consent ka qabaan ama wax ka qabaan ay sheegaan waa mahadsanti xaafid ma santay wariye Cabdi Xaafid iyo labada wasiirba oo dalka Turkiga nooga soo diray muuqaalkaasi dabcan Hong Cable TV no wuxuu ahaa TV ga kaliya afka Soomaaliga ama Soomaaliga ee joogay goobtaasi shirka uu ka dhacay aad baan ugu mahadcelinaya waaye aanu soo noqdo madashayda iyo waliba martida caawa barnaamijka ila daadahaynaysa Cabdi Fataax Ahmed igtaaga fadhiyaan kugu bilaabo
إن عبد الفتاح دم عن تيري بلوجي وذا هذا لذا مدرسة حسن اللي جت شو سومالي لان وحيد أت وقعد كيس نسي إن حبنا كترسن إن دجان هان سومالي لان كسر شيء عايز شركة سوق يبقى لين إن قط بدي أنت قدام بيسي أو ما أنت شركة تركي الوكالة تجنا ما أنت شراء الوكالة تجنا دم عن وقطب كاسي إيه ولبا إن أي يمدين حبنا دجان كاس كسر شيء ده سيد حير مري وشيجها هنا أما وسير مص بيح يونس وشيجها هنا دم عن بيح يونس وقعد رجل ليسكو دستو هذا الكيس كوتشرتي and حيرنا وحليه هاي هرايبي وقصوا قيب كلا حجاي وقصوا قيب كلا هراء هذا حسوسته and محاس كيني واي إن and لبدي قديو سيمد أي تناسب الأرمان أي لي ماذا أنا لبده دمبو بسم الله الرحمن الرحيم فنتي and دوران وسؤال ونكسن and هرت مركب روح إنه مهد عذني هوم كيبل شعب كسومال لان مروبي تشوجو قديه دبت مدحونا هقرنك جمرود سومال لان مرودة قوات مدحونك حجينك مرودة سا قلاياش قرنك سؤال هذا نصو نقطة. محا هيدا واحد شرتي وحياه بلا بد يكون يلبي يتوان كشركة وريلان لانك دعي. سد حيل باتن كفبروري بركش دولة الإنجليز وهو رئيس. الشركة كان كقابط. أيه ديفيد كاميرون. قادب سومالان يسومالي أيه وده حد لا أيه يعد بدل دونت. مركا قادب بداس وحاو كشري مركا دمبو تي لتجي دلك تركيا سلمي سنة كلا بد يكون لبي يتوان كي een maxaa haydo in watii qodobka 10aad ayuu qodobkii lixaad ee landan markaa noqday turkiga waxa markaa ku jirtay een markan dubay la tagay august hadana 2012kii in qodob ah oran ay dad dhalasho ahaan ka soo horjeeda Soomaaliland in aan ka qayb gali kareen wada hadalada asal ahaan ama asalkoodu ka soo jeeda Soomaaliland because maadaama meesha wada hadlayaan Soomaaliya iyo Soomaaliland een wax walba dowladood baan ahayn lixdan kii sad ka warhayso taariikhda kuma noqonayo een in loo wada hadlo laba dowladood ayaa ahay marka marnaba go'aankaas wuxuu ahaa in mar hore ay umay dhicin een anigu ma garanayo wasiirka Soomaaliya ma ka hadlayay lahaa maxaa hayday een hore u dhacday mar meel ku dhacday 3 sano bad bad wada hadaladan ay socdeen mana dhicin baad laana dhicin een waxa jira wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland waa runtii dastuurka 2003 قلب أيات كرا لبي لبعتنك أكتوبر قلوا ياش قرنك سومال لان أيه باسكرين وأه إن وقت أصلها مح سومال أيك سوي كذا مرك قلب وسير كيجو كهله حال حتى فاك هله وسير كم دحتوه إذا هرسي أو فويس أوف أمريكا ورئيسنا يسي وحير مرك حمر مدارك كسو بحنا حتى نلو مش محاهدي لما وحنا روشة جم كذا مرك تركي جنمد أيه ليس وقان نبير دولد تركي جنوان أشة نبير إن أفنتي أرن كانوا يها أرن خلدن إبرز كذا وقت وسان قاضب كا السجعة إن أي وقت خلت كصومالي صارين ما دام وده هذا اللي هو رسم مرنا عند عندك كسو كذا أصلهان سومالان إن كسو غيب كلام فنتي مرك أنا وحن وأركينا إن فنتي أرن كاس أرن سومالي فنتي كوفة شلمين خليها تام كدره ست سجاشين كعشب واحد شركة وأصو قاضب الله صو أصو نقدرنا قاضب الله اللي ويشيو تين واحد مدائم كا شركة وهو ريد ديسمبر بودعي مروا بحق الصومالي عقيد بكرة. أوصل نقدونا سواش. مرك أنا وحن خلت كسارية دولة الصومالية فرنتي. ووجدت وسير حرص بحلا الشيء إن أي صومالية مرك تركي جي مادين. وسير دقيقة بقول بيرد أصلها الصومالي لك سو كذا. يا أنا كسوق. هذا ماستا. إن أمبassador يا أمبassador. طبعا اللي بدي إنه ما أنتوا ولا بوالا سيتليها مدعوينها صومالي لان عبد أحمد أمبassador سات. إن طبعا والمقلس اللي بدي وسير هذا الكودي. aan dabcan aan kooxba kooxba ku aadaysay in ay ka dambeysay aan arintan ayada inkastoo Soomaaliland teeri wada hadalka bilowgoodi ay taagnayd in qodobkii maanta ka biyeediday oo shirka ay uga soo galweeyday aan dabcan waad arkaysaa meesha xaaladu marayso maxaa sababaad is leedahay in tanaasul ay labadii gudi oo meesha jigtay xataa isu soo dhawaasho ay sameeyaan maxaa sabab u ahaa adigoo tixraacay waliba qodob erayada qodobada ay ka hadleen labada wasiir وأنا مغلينه كل لبده وفتي دتكيو هذي أما ما راح يقول هذا الشيء ذي سمال لأن يهين إيو هذي دولة فدرال كأي موضوع شو فردها هايبة أرمها إن إيمانها هي عن عدول بوكورة قبتي أما وده هذا الكسيد السبع وحيابه يقول مهم سنة يلا جو ده هلها يلا سوق جاري سيدي هشيسكي جدا بي ورال كان بريستن إسماعيل عمر جيل مركو سوق يعني بريستن حسن شق محمود يو بريستن أحمد حمص سيلانيو shirki ka dhacay Djibouti dhawaan wuxuu soo gaaray shirku in la galo amuraha leeyahay waxay noqon doonaan kuwa ka mantabaysta ee la doonayo in xal loogu helo dhibaatada dalka Soomaaliya guud ahaan ama dalkii isku oran jiray jamhuuriyadda Soomaaliya xurriyadda qaatay kolkii dawladdi ay burburtay
waxaan ogsoonahay dawladda federaalka inay 10 sano jirto Soomaaliland iyadoo ma dawlad jirin inay dhisantay 18kii May 1990kii laakiin waxaanu ka warqabnaa oo kaleeto shirkii hadda u dambeeyay ee ka dhacay dalka Djibouti walaalkeen Cabdifataax wuxuu sheegay in aanay dad Soomaaliland ayna shirarka iman jirin Dr. Bayle Cabdiraxmaan Bayle wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa nin reer Borno ah nin reer Soomaaliland dhulkeeda ka yimid shirkii buu fadhiyay President Sillay hortiisa fadhiyay waliba qolyo kale iyaguna ku jiray aysan high level delegation ahaan laakiin kamid ahaa arrintu maaha shakhsiyaad ka socda Soomaaliland iyo Soomaaliya ishuuga laga hadlaya oo muhiimka ee la rabo in laga hadlo waxay tahay waxa soo baxay dawladda ilaahay jamhuuriyadda Soomaaliland oo doonaysa inay aqoonsi caalami hesho ama ka hesho Soomaaliya adigii ay kamid ahayd ama caalamka intiisa kale tahay taasna waxaan ogsoonahay ilaa iyo 24 sanadood ku dhawaad Soomaaliland inay ahayd dawlad raadinaysa rabitaan ah inaanu anagu aqoonsi u helno dowladnimadeena aanu ka dhisanay magaalada Hargeysa marka taa iyada shacabka Soomaaliyada kale ee ay la midoobeen 1960kii ayay kala hadlayaan iyo Soomaaliland laftigeeda qudheeda dad far badan oo ka tirsan Soomaaliland ayaan fikrada ku midaysnayn ah Soomaaliland iyo Republicada ka dhalatay magaalada Hargeysa marka dadkaas ayay ka mid yihiin Cali Jaamac Jangali maareeyay ka mid yahay haddana sidee shaqada ka haya dawladda Soomaaliya oo Muqdisho ka dhisan marka arrimo badan oo waxa jira dawladda Soomaaliland marka horeba in laga hadlo ay u baahan tahay ba intaan ishuuyada miiska la soo saarin ba ayaa loo baahan yahay arrimo badan in labada dawladda isla meel dhigaan oo ay arrintan Cabdi Fataax haddii ka shaqeeyay oo ah shakhsiyaad ka soo jeeda ama dad ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland oo Soomaali ka tirsan shirarka ma iman karaan xaaladaha ka taagan labada dal arrinteeba lagu xalin kara arrimo badan baa loo baahan yahay horta in la raadiyo oo arrinta loo socdaa sidii shirki Djibouti ba uu cadeeyay ba waxay tahay arrinta masiirka dadka Soomaalida ka dhaxeysay sida xal lagu heli lahaa hadba maaska and why and aan Dr. Maxamed Cabdi ku imaada adiga barnaamijku waa iswadaar and dabcan and Maxamed tan iyo markii ay bilowdeen wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland lagu joogo muddo 3 sano qodobo badan baa lagu heshiiyey qodobadaasi badan wax ka hirgalay mala hadda waxaad moodaa shirka turku la isugu yimid qaab bilow ah inay tahay oo kale wax ka hirgalay 3 sano oo ay heshiisada soo dhiganayeen oo kulankii shanaad oo kii turkuga ahaa ma jirin aan dabcan aan maxaa arintaa sabab u ah la isdhiig karaa bismillaahir rahmaanir rahiim ma tantiin aad baan uga mahadnaqayaa in caawa kala soo qayb gala walaalahay arintan ku saleysan qadiyada labada wadan oo muhiimad ugu fadhida dadka Soomaaliyeed meelba ay joogaan runtii dadka taageersana waan ahaa oo hadii maanta la heli karo wax kasta oo nabad lagu heli karo iyo bawaaqo guri kasta oo Soomaaliyeed wuxuu u noqonayaa qof kasta oo Soomaali ah gurigiisa sida Djibouti oo kale marka aan soo noqdo arrinta hadda ka dhacday Turkiya dhaliilo badan baan horta runtii iga muuqdaa dhaliilahaas waxaa ka mid ah waxa hadda wasiirku noo cadeeyay labada wasiir ee hadlayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland in liiskii loo soo gudbiyay oo dawladda Soomaaliya soo gudbisay haddana khaldanay shalay miyay ahayd masadarraad wasiirku shir jaraad buu ku qabtay Hargeysa ka soo baxay hadalladiisina waxaan umaleynaa inaan ka dheehan karo uu lahaa cid kasta oo timaada waanu la fariisanaynaa oo aanu wada hadlaynaa micnaha waxaa iga soo baxay inuu ku talagalay wasiirku in laga imaan doono xamar dadka la socda inuu cuudan uu ogyahay dadka ay yihiin taas inaan maqlo waa filahayaa waxaa ii soo haray oon pointka labaadan ka hadlaa waxay tahay Djibouti waa run wasiirka arrimaha dibadda iyo laba xildhibaan oo kasoo jeeda Soomaaliland labadiiba waa la socdeen madaxweynaha waynan la fadhiyeen meeshii looga hadlahay oo labada madaxweyne ay joogeen wax carqalad ah iyo ka hadal iyo diidmo imina kamay soo bixin runtii saan filayaa heshiiskaasi wasiirka arrimaha dibadda oo weliba nin aad ma aragtay culays weyn iyo maarat muhiim oo dowladda Soomaaliya ay tahay waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo oo arrintaas aan ku kabaa waxay tahay waa run Soomaaliland dhibaato badan baa ugu jirta inay dadejisana way rabtaa heshiiskan in laga meel dhaliyo iyadoo ka faa'iidaysanaysa qadiyada maanta koonfur ka jirta iyo dhibaatooyinka iyo carqaladaha siyaasadeed ee baaba ka jirta anigu fikriyan waan qabaa fursad fiican bayd arrintii maanta Turkiya ka dhacday laakiin inaysan Soomaaliland ka faa'iidaysanin khalad bay igu muuqata waxay tahay arrintan muddo badan bay soo jiitamaysay waxyaalo badan baa isbedelay shirarkii hore la soo galiyo wixii ka dambeeyo dhan Soomaaliya laftirkeeda fiisis cusub baa galay siyaasadda dhankeeda ha noqoto dhaqaalaha ha noqoto wadahadalka Soomaali midnimadeeda ha noqoto adduunka ka dhaadhicintiisa ha noqoto wax badan baa isbedeloon ogahay
أو يو إنكو حتى ما أنت مسؤولية دسوئيتا قد بدل لقوة الشيء محاكي هرقل أصنعه قد بدل مركا حاي صابت يا دم حاي صابت قد بقو أن ما أنت أرانك روحي حكي إسلحك أبنتي وحانا حينا قد بدل أسكسوا نحب حال معركو إن ما أنت وحان آد وقفر حسنا إن ما أنت قف كستو أصوى مالا وتغي كارو هدور نبض كيه لاهي وودك أصوى مالا وتغي كارو كنو ولان كارو وحول مدس الله غيبس كارو وحان وحانا حينا أنو هدو أدو ماستر أم لطلي محمد إفراح أنكوري ماذا عدك طبعاً عاوة وحن لبدينا للطريق ودورتي وحن مسنا هنا المتري كرتان سومالي اللان إن سفير كينو هذا اللفر دي اللفتر كيسو دوير مشي داي ونك دول دفو درال كان إن محمد إن أضو ديب قلنا قم دونا بريف إن قصي دونا وحذا الكي واحد كان دمسي هذا الكي لبدا وصير يوليبو حنكو قدر هيا سد حدي سنة أو وضا هذا الكو سو سعودي واحد قضب أحل قضب أحل تلمام كرمان تقولوي شي مرشل إن قضب أفرتي شروع وقوه الرئيسان وحكا صبيح الجرت وقيران سداد قضب ولو أبو معمعان وللي هاي إن هوش أسمو إلي هي إلا مكان شركة دمتي محاسا وها بعد سلام سلو بسم الله الرحمن الرحيم آدي آد باندي سلام يا مدشا مدح دفردة وحن كلو سلام يا دمان تدوينها أما سومالي لان عن قطر سنو إن حدي أيونو إن بدن بينو هل كان دود ودا كو سميني وما هنقضو إن ambassadorka ama hanowdo adiktorka dad badan buu isku reereeyay wixina waa waxaanu hayno oo qoraal ah mar walba saad sheegi soo ka dhawaajisay waxa jirtay ma 8 qodob ama 7 qodob ama 9 qodob ka soo baxay shirkiga horeeyay London buu ka bilaabmay dawladda Ingiriiska waday Chapman House buu ka bilaabmay 2012 kii baad October bishi June waxa ku xigay key Istanbul waxa ku xigay key Ankara waxa ku xigay key Dubai waxa ku intaba communicate baa soo baxay mar walba waxba laga soo saaray qodob laga soo saaray qodobadaasina waa kuwan oo laba oo saddex oo afar weyn waxayna halkan ku hayna marnaba umadnu way ogeyd inaguna way ogeyn marnaba may ku jirin heshiisna lagu ma ahayn dad asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliland inay ka qayb galaan shirkan Jabuutina aan official buu ahaa qaabkay wuxu socdeen wada hadaladii Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa u socdeen qaabkay wuxu socdeen usul iyo nidaam meel bay marayeen Turkiga ku arorayeen Turkiga isagoo aan shirkii Turkiga ugu dambeeyay laayman oo dib u dhacay sanad iyo dheerad 14 bilood buu dib u dhacay ayaa ka Jabuuti la qabtay si aan official ahayn ay madaxweynaha Jabuuti u casuumay wuxuu ahaa iska haasi fowdo ah wasiirada tagay wasiirada hadda iyo jeer Soomaaliland ummatala wada hadalada Soomaaliya marka la hadlayo hadii jeer dawladda Soomaaliya isbeddel badan ba ku dhaca golaha wasiirada ki shalay wasiirki arrimaha gudaha shalay maaha waa mid kale cusub baa imaada midki arrimaha dibadda bal u fiirso waa ila Fosia ila Bayle ila Maxamed Cabdullaah Omar wax way la shan wasiir arrimaha dibadeed ba soo maray intii anaga hal mid ba intii joog laba isbeddelay hadii jeer kuwa kale waa intii uun weeyo qodob kale isku haye ee mucda ah ee halka ay maalintii dhawta lagu kala tagno wax weeye qodob ay jabiyeen dawladda Soomaaliya ama dawladda federaalku ay si toos ah uga soo horjeesteen excuse noqon mayso shirkii Jabuuti Bayle uu taagnaa si official noo fadhiin Bayle ay ma noqonayso waxa kale oo ku garanaysa inay Soomaaliya wuxu jeedeen shan xubnood oo ka tirsan oo ku abtirsada Soomaaliland ayaa shan tub waxay ahaayeen waxay ka soo jeedeen Soomaaliland ayaa shirkan ka qayb galay horan oo ma dhicin hadii qof la oranna ama laba la oranna shan ba ka soo jeeday xildhibaan ka soo jeeday wasiir ka soo jeeda waliba way qaybiyeen gobolka awdal xildhibaan ba ka soo jeeday gobolada bari laba nin ka soo jeeda ayaa iyaguna la socday gobolada dhexe dad ka soo jeedana way la socdeen shanta way la socdeen ta kale ka sii daran waxa weey markay shirka jaraa'id qabanayeen ismaydhayeen qolada dawladda federaalka socota waxay ahayd in ay interviewgood ama presski ay qabanayeen xataa haday doonayaan inuu xaliimaado qofkay u dhiibeen wuxuu ahaa maaree nin asal ahaan ka jooga Soomaaliland waa ninkay imkalka ka hadlayay waa ninkale wax naga mamnuuc ayaa ma jirto haddii xal jiro taasaa wax ku milay ta kale qodob baan ku dareensiinayaa shir kasta qodobada ka soo baxa ama lixda ama sideeda ama sagaalka qodob baa ku jira qodobkaas hadii jeer wuxuu ilaadaa waa in la ilaaliyaa oo la dhowraa waxyaabaha wada hadalada si socon doona wuxuu dhimaya had iyo jeer bal u fiirso kii wuxuu ku jiraa 2012 wuxuu ku jiraa kii Ankara 2013 2014 buu ku jiraa January 18 keedii communicate kii ugu weynaa wuxuu ka soo baxay saddex page aan oran karno waxa kii Ankara ka soo baxay labada madaxweyne joogeen qodobkaasi si cad buu u qeexaya in aan waxna lagu soo daray si ficil ah iyo si hadala inaan marnaba loogu soo darin wixii wax yeelaya wada hadalada iyagoo og dawladda Soomaaliya in laga xantoonayo
أنا أقول شرعي يكل الدمبين بعشر حاجة يجا وكان حير بالاس هي لابد يكون يصدق لي قف كستو إسرائيل كستو كذا سومالا وأنا كريمنال بنوي أو كونفورت جا وحلنا كقبط وكريمنال هدو وكسو دقن ما كنا صهر فلسطين مانتا إما ده حدا يدي وزير ده صهر فلسطين وأنا ما كريمنال ما حال مركا إكسكيوز نقول ما يسو بيلا تاعنا ما نقول يسو شير أنا أنا أوفيشال هين بوكيتش بتيها سد لحشرو كهربي بعشرة لحدان نيت سومالا المهم Somalia waxay ugu tala gashay inay burburiso oo ay baabiso wada hadalay. يا مدحينا الدولة الفدرالية وها. بشرك شرعي ولا قبطي. بشرك شرعي ولا قبطي. بركة تام وصح صاحب سيدو. مال بيلك هذا مشرين. قف أنا جب واحد للسعودية تدل تليا ولا وسير كرمها دي بدي شو مال لنا وحوها دكتور برحان. دي شركة سبوق فني. هذا مركا تاس تا صاحب مرن ما يدعن دتك سو كده شو مال. تا هذا إنك قدبو. سؤال شنو صار نقطة. خلط كان إمك عادلة هاي إمك حتى واحد شرته وسير كان عرمه دبده وكيه هاللي وحين حتى ورقد أفلقات داعي أنا لا صقرة هل كان قاضف كان هذا آخره ودقي سنة تين الشركة وجودن بيت جبوتي إلا بدأ مدحونا سعى مدحونا جبوتي السوبل هذا مدحونا فدرالك السوبل القاضف كيسة لا بد وحي كل شيء إن عرمه سياسة من سيرجا لوجود إيرد لا نفري وحيابي هور لوجود شيء أو أي كو إن لا دورصد وحي ولا هذا لا عقلة جرين كره ب إن إنان للسياسة دين ديقها آدميقة إيو مشاريع الدبوريسكا نمبر 3 أو سيئة إلي فريه الشيسكي هودة إيو فرسامادة لغو سالين إيو وحي هوري لغوشي هاداك وفي كوميليكيكو وحي أفلقات هذا مركب أفلقات هذا مركب أفشل دولة السوبالي الفدرال كوسو قرتي السوبالي سو سيركي لي أربعة دي بدي بكاندي واو هذا الكسوكو فرنتي وحوي ميركا دعبات وحي قوضب كاسا قضانية نمبر 1 مركب كهدر لو حبال لغوشي dawladda Djibouti ah shirka in marka loo baahdo laga qayb galiyana dameerba loo dhacay ku dheeda waxa uu madaxweynaha Djibouti oo gogosha noo fidiyay qodobka aad arkayso halka ugu dambeeyay shanaad ayuu ku jiray labada dhinac marka loo baahdo loo yeero dawladda Djibouti marka murmur ku dhashay baheed in haddii lagu soo casuumo hadda lagu soo casuumo bil baaqti in yimaada marka waxaan qabanayahay ta ugu horeysa horta adiga meel kale horta in gaarin weyn waxa la biyo halka ay joogan ba loogu tagay arqalada ay galiyeen aflagaadada ay ku sameeyeen ee waraaqda ay soo qoray dawladda federaalka Soomaaliya ee shirka arrimaha dibadda cadeeray waxa ay qodobka ay jibiyeen waxa ay qodobbe soo jibineen soo socday lugjidii ayuu ka saareysaa lugjidii waxa uu soo socday idigaa waxay u badan balugu heshiyay waxa lagu heshiyay hawada qaraayma laakiin qoladii hawada technical baa dawladda Soomaaliya la socotay toban xubnood baa Soomaaliya waxa uu qayb galay shirkan imika Istanbul ka dhacay laha waxa la socday technical oo xagga hawada kuwa tii lagu heshiyay shirkii Djibouti ku reer hawada loo wareejiyo Soomaaliya oo Hargeysa laga maamulo oo wixii soo baxana half iyo half loo kala qaybsado qolal la yiraahdo Aqua oo ka yimaada u qaabilsan hawada fadhigood wadanka Canada Ottawa way joogeen nasiibuna in marka ka shirkiin lagu kala kacay wixii ra 3 sanood anaga hawada qaramada hadana dib u haynayna Soomaaliya kuma wareejiyo Soomaaliya kuma wareejinayna laakiin marka hore waxa in laga hadlo gudiga farsamada la socday gudiga Soomaaliland in sidii hawada sidii loogu heshiiyay loo hirgeliyay laakiin iyaga ayaa runtii ka horreeyay ta kale waxa cagajiidka sameeyay waan ognahay waxa 9kii cishay mar shirkiin u dhaco marowba dawladda Soomaaliya waxay keenaysaa ba federaalku ba excuse dawladdi hore dhacday dawlad kale aan dhisayna wasiir kale aan dhacay wasiir kale aan imanay ma fahantay marka mar walba khaladaadka xaqoodu ka imanay marowba dib u dhaca Soomaaliland diyaar bay wahayd maxaa hada mar walba 9kii cishay xitaa waxa ugu dambeeyay shirkan Djibouti shir kale ku horeeyay la tagay Istanbul oo ahayd September last yearkii oo inkastoo la shaacin laakiin dawladda Soomaaliland mar walba diyaar bay u tahay mar walba ha marka cagajiidka dawladda federaalka saaray hadba master waxaan idinka agbaal soo gaaray waxaad ku dar lahayd ku jirtaa laakiin aan had muhiimadu lugjid ba jira wal dareemi kara saddexdi bilood qodob badan ba lagu heshiyay saddexdi bilood ma hor la isarko 2014 la isma ba arag aan ka ahayn December labada madaxweyne kulankii Djibouti ka dhacay la isma arag 2014 bilood aan kaas ka ahayn saddexdi bilood baan ka lugu heshiyay aan dabcan lug dambeedin ba jirta waxa jirta aan xogaa agajid badan ba jira iyo mas'uuliyadeeda iska asleeda iyo waxa ku dareeso waxaan oran lahaa horta anagu waxa noo muuqdan baan eegi karnaa kana tilmaami karnaa wixii qarsoon oo daahsan kaba hadli karno laakiin waxa cad oo iska cad oo cid walba ogsoon tahay halka ay arintu ku biyo shubanayso in la abaaro
وهذا هذا الكي يهود إيو إسرائيل إيو فلسطين وعرفادي ربين أنت إسكوس بودين صدحي سقاشن كي وكوب إيو لواتن صنو لبي لواتن صن كهر آخر كي وحكودن بيئين وأرنتي أي دللو كن قطوش عمويدو وهذا هذا الك مركو وهريسا إنتيشن ك أما ولا تشدد اللقلي هي أيام مهمة ولا تشدد دولة جمهورية الصومال لان فديجيتو يهي مجالا دا هرجيسا أي مرول بعطيسا أو الصومال ده كلا أشيك تا وحويان أنا وقربني ماذا يدي أن كنا وغني كوبي سجاشن كي كمان نكون كنا وانا مقدس الصومال يا دولة دا فرد دا مجالا دا مقدسونا دستور كده يا دولة نمدا أنا وحاء وصلا أو أي يدونا أمسنت هاي الصومال يا من نمدا دو ومقدس لما مقدس بأمرك ماشي كم موضة أرين تاسنا دلالك شاركا غارهان جمهوري دولة لهنا جبوت آدو اقوار قبطا شركي اقدم بينا وحو احا شري دي ديلاله وكان عاي مقالة دا جبوتي بشي جنوري برسن اسماعيل عمر قيلي وهست كريي سونا ياري ديسمبر سوو ياري برسن حسن شيخ محمود برسن احمد محمد سيلان يوفتي قود وحا داد بدان امسيهين او قبان شركة تركي للتقية اما لندن للا ادهية اما ملك للاسي ادهية فإذا كسب حيس أنا نتشرين سيدا هاد دارو قاله واحد عايو قاله إنه قدام بين دارو دول سوماليات أو ده قيمنا كم ده ها دول كسوماليات استعماركو ده كالجوجوي جمهورية جيبوتي إنك سو الدلتا هي حرة أيه ولا الكين وحو جوبا قي لبضة قيود با كل بنا كسب حدا الشركة هاد عينا سجد يديدي رداس أبو راي مركا ده بلما وحي أمسيهين إن دبل صون الله أو ده سيدا هاد وشاجي يفتح جبوتي وحابة لجلية هنا كمن نقطة. مركي أرنتوا أي كشعب أما غير كشعب. هنا روك عيط. مركي أنا بوحنا عم بسنا. هنا أن أرنتوا فوقينا. وذا هذا الكين على وضع دنا إمكا وحيران دبان رون قنا وقصة وتشانا إن ما ضح دنا ولا سوها لنا. مركي يدي ديرة اللي قفير شو آه وذا هذا الك. لا سوو إن لسوو جمدة جبوتي أو جبوتي أي نقطة. dadka dad jabuuti way ka warqabtaa xaaladda Soomaaliland iyo Soomaaliyada inteeda kale xiriir dheer bay la leedahay labada dhinacba ciidamada jabuuti ayaa jooga oo president Ismaaciil Cumar Geelow wakiil hadda jabuuti muqdisho tagay balad weynana tagay qaybaha kale ee Soomaalidan xiriir fiican buu la leeyahay Soomaaliland xiriir wanaagsan buu la leeyahay marka waxaa loo arkaa in jabuuti inay noqon karto mid iyadu furtaamisa arintan isku raale jabuuti marka kasoo arinta aanu soo noqdo waxa yaaga jidkan waan muqdaa inay wax jiraan wax doonaan baa haate in yaa mas'uuliyadeeda qaadi karaan islaad cid aanu waa hadda mas'uuliyadeeda sida walaalkeen oo walaalheen ay yiraahdeen muqdisho baan saareyna ma u maleenayo lugdambeen inay halka jirto iyada qudheedo laakiin waxa jirta oo de farta ku tilmaamaya iyaguna inay ka hadlan loo baahan yahay dad u dhashay reer Soomaaliland oo golaha baarlamaanka oo 275 ka tirsan oo golaha wasiirada ka tirsan iy qaybo kale oo de jamhuuriyadda Soomaaliland laftigeeda waan ka wada warqabnaa dhul badan oo Soomaaliland ka tirsan bayna ka talin president Cali Khalif oo sheegtay inuu yahay khatuma state ayaa muqdisho jooga oo leh aniguna sida waan ka hadlay arinta laftigeeda iyo arimaha dhacaya waxa loo baahan yahay marka arinta in si dhab ah looga hadlo oo waxyaabaha dad qarsatid dhibaatooyinka ku haysta dad qarsatid anigu dadka qadiyada Soomaaliland aad u taagsan baan ahaa de SNMT ila hadda la socday baan ahaa oo ka warqaba marka waxa loo baahan yahay laakiin ninka saaxiib ninka saaxiib ka ayaa gudhaadu weynaa u sheegtaa waxa jira oo adeeyad u tilmaantaa marka waxa loo baahan yahay arimaha jira in si walaalnimo loo wado midada kale dadka ay qusayso shirarkii hadda dhacay waxa laga hadlay dad hore inay ka qayb galeen dadka markii arintii ay runtii timid ee la yiri masiirka arinta kama dambaysa arinta ka dambaysa wax kale ma aha waa Soomaaliland oo leh annagu jamhuuriyad baan nahay oo aqoonsi walaalahay iyo laba dal baan ku wada noolaan iyo Soomaaliya oo leh annagu midnimadii baan soo celinayna waa maqleysay wasiirka inuu lahaa wada hadalku ku dambeeyna midnimadii president Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaartay oo gacanta saaray midnimada iyo qaranimada ummada Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya mar walba yiraahdo dhaarta oo jirta madaxweynaha Soomaaliya la baato madaxweynaha Soomaaliya la baato madaxweynaha Soomaaliya la soo baato laakiin Soomaaliya waa dawladda la aqoonsan yahay waa arkayso wasiirka iyo qalqalada wasiirka waa arkayso ka carqaladintii wada maxay loo maareeyay dadku hawl maqleysay sidaas uu leeyahay aad maqleysay dhagaa ku maqleysay midnimo wala hadal barka la galayo ma aha inuu ka bilaabo waa dadka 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 dad
ان مدحوينها سومالي لان يمدحوينها دولة فدرالك سومالي وحيكو كل من دالك جيبوتي ديسمبر بيش سنة كي هورو تكتي ان طبعا قضبا بضبا كصوبحي قضبا دي اقومي همسنا وضدك ودكتاقها يوحاكم دها ان شركة تركيا يأسوس على اللوغو دقالو ارمها مسيريقا والله بدا مقدس والله بدا منو البوح وطها مقدس اي مقدس ان مركا ارمها سي اللوغو دقالو كلان كي ودعي والو كرتكي ان مقدب كي مقدس كي با كلي لقمير ميرها يا ضد بدن سليهين محاس حالكو شرابا سلاي سلو اوكي ان arinta waxa raamay markii aan meesha ka saarto because waxa way dib aan u soo noqono yeynan hadda cadeefad hoose minna la gelin arinta waxa loo fiiri karaa si academic waxana loo fiiri karaa si hoose haday noqoto academic markaan leeyahay waxa weeye waxa maanta jooga Soomaaliya waa dowlad ay adduunka aqoonsanta dastuur baa la sameeyay UN ka loo geeyay bariyaan waxaad mudda adduunka international community horta yara inuu ka gaabiyo xaaladda Soomaaliland iyo Soomaaliya taasna ku soo afjaray in Soomaaliya ay go'aanka gaartay laftirkeeda macnaheedu awoodi baa la siiyay iyaga oo hadda arintii waxay nahay waxaan rabaa inaan ku sheego international community leadership kama maqna oo og yahay xaaladda dhabta ah ee ka jirta Soomaaliya iyo Soomaaliland Soomaaliland iyada hadda locally dhibaato badan ka jirta iyada locally deganeyn iyada locally markii weerar dhaco ama ciidan la qaado international community gacan faraasi oo galiya oo yiraahdaa waxaan la sameeynin iyagii ba isqasahay iyagii ba kala daadsan xaaladda ay maanta Soomaaliland ku jirto aad bay siyaasada noqoto han noqoto dagaal han noqoto umad waxaad mudda inay si kala furfurmahayaan waa xasiloonidii yara si lumayso waa waxa anagu aan dareemin waa locally sidaasay gaaladu isu hadda isu maya maaha maaha siyaasadda sideed anaga kaliya maahan adduunka dhan va involved ku ah waad ogalaatay maalin dhaweeyta xafiiska UN ka branchiga in laga fur Hargeysa ayadoo la diiday sanadii barka hor isu wax walba macnaheedu waxaan ka hadlayaa waxaad yara moodaa in laftirkeeda xaqiiqadu ay soo dhawaanayso waxaynayso arinta okay waxaalaha macnaha caqabada keenin karaan ka hadlaya arinta tan hawada oo hadda ugu muhiimsanay jirkii la qabanahay waa aan aaminsanahay oo aan ogahay in Soomaaliland soo diyaarsatay khubaro ku xeel dheer cilmiga hawada oo wasiirkii iyo rag badan academic oo ay sharxeen ay ku soo darsadeen wafdiga oo ahaa runtii hawadu culays badan ba saaran dawladda kaliyana ma aha in Hargeysa la geeyo hawada laga maamulana macna badan oo ay hadda culays badan ay ku hayso koonfur ma jirto laakiin waxa weey dhibaato badan oo yar ba soo baxday Puntland oo ay ka hadashay maalin dhaweeyta markii la yiri hawadii baa laga gorgortamaya labada dhinac waa ida idol fikirkeedu soo gasho oo tirmo socon karta hadday saas tahay xaqiiqada jirta inaanu ku salayno cagajiidka meesha ka jira adduunku maanta umana soo jeeda arintii xaqiiqada Soomaaliyeed waa la arkaa iyagaana siyaasad ahaan iyo economic ahaan gacanta ku haya marka su'aasha tan soo harto shirkii Turkiga qodobka yana ka bixiyay shirkii Turkiga labada madaxweyne waxay ku soo heshiiyeen in masiiriga loo gudo galo labadii muqaddas loo gudo galo hadalku yuu dheeraan labadii muqaddas loo gudo galo dabcan wufud isugu timidna waa kuwa kala booday qodobkaas ah xogaa adkaado fudud la gelin waayay maxaa saxal ku jiraa badas leedahay adoo soo koobay runtii anigu waxaan oran lahaa kulli hadda arintu sida ay ku soo gabagabowday sida ay ku socoto waa in Soomaaliland dib isugu noqdaan international community ka daawac cusub iyo adduun loo fidiyo oo liiraad isku kalsoonaan weyn farxad la soo galo balorta adiguna la arkaa arintii waxaan anigu hadda albaabka leeyahay fornayd waxaan kaloo anigu hadda arintan dhigi karaa xalku wuxuu ku jiraa markaan runtu wada hadlayno il isu soo dhawaada waa wax muhiim ah in dadku isqaabilo la isla arkaan wax muhiim ah laakiin Soomaaliland dib isugu noqoto bal horta local iyadu hadda dib ayso doorashooyin baa socda waan ogahay madaxweyne Siilaayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland laftirkiisa pressure baa saaran oo doorashooyinka qayb ka qaadanaysa hadii maanta arrimahan labada wadan isku haystaan ay xal keento qoladaana waad arkaysaan oo isku halayn iyo awood dawladnimo oo ay adduunka internationalka ugu waxayn karaan bay adeegsan oo adeegsanayaan adoo maasta maxamed waxaan oran karaa artaas aan maxamed ibraahin waa kaalintaadii aan su'aasha maxamed uu ku galgashay toobiga si fiican waa baartaan rabaa labadii madaxweyne waxay ku heshiiyeen qodobka masiiriga oo labada muqaddas ee loo gudan galay degudiyadii waa ku fudaystaray aan waxaad moodaa in arrintaas la ogaayo qodobka masiiriga uu sida uu ku seed sheegay arrin kulul ay tahay maxaa halku jiraa baa islaana halku wuxuu ku jiraa waa la garanayaa waana ka imika laga warwareegay shirkan loo aragladay weey shirkan waxa shirkii ugu dambeeyay amaan ku heshiinay amaan ku kala tagay wajiga imika ka soo baxayna wuxuu weeyay wajiga ugu kala tagay sababtana waxa u ahaa dawladda Soomaaliya ama dawladda federaalka siday doonto wajigay doonto midabku doono hawlo ay kaado waxay aad iyo aad uga biyadiideen si wadista in shirka la sii wada hadalada la sii wado in aanay iyagu rabitaankooda ama midnimada ay doonayaan inay ka dhex muuqanin ay u arkeen
وهذا قيد معلمه دويتو وحلاقي يا بروسلس بلاقي يا وسير كان بعد بدي وسير كقرشين تي وسير كسومالن بلاقي يا كل شرر بدن نو سعداء من كقديات دي كل إنترناشنال كوميونتي قالوا بندقيا ما أهانا يسوي إنه نقول لبده إنه مخسين لبده سكوح دان وان عندنا أود حين تنبين تركي قلنا مركز هربا وكم هاتين وحفر بدن بوقبتي لكن لين عبو بدن إسقال لفتي سقديات أنا وكوض هذا النشبة هذا كوك أحسن باشر وإسقال لفتي سدون يقول استاذ مركز نين دويل اللي هاي دنبي أول اللي بدلي هاي إنه دارم أو قلا ديران تمني إسقال لفتي سي بابا وحشران تان وشري ولا الخينا محمد دكتور كوشري هذا يشرا نقول دعينا تبغى شرا هرنا وامشي نقول فتون أنا وانو كنا حنا نمانو حنا وارقنا معني ده أنو مريس هاي لكن مشكلة ده هو إنه مجهو حوري سومال لأن إما كأيدي بابا دي بعد كتير تاوح باك عسم لأن أنا وانا قام معنا يا دكتور كي وحول لي دور شوني حبا كسوها ولي هرت واحد قرض بها هاي بدهونا على صوت دورن ومدي صوت دورن ودور شدي اللي حاد بنا نمرنا إما كي ست مقراضية وان ما وان فور لو صوت دورتو نمرنا مدهوني أفراد وي وبرلمان كسد حاد وي وحوية انت سوء الكشن بنا قرن وحوية مدهوين هاي وربطان كي أمد مانديت كي وهايستا لكن وحمر تسوء حلو دورتو نمرنا أنغو استيج كا وإري يقول السوشرنا حد أنا وحانو قرن بل إنا إنو سيئون وكلب حانو سيئون لسوغي مادو تينا إما كو حكا صوب حيا ودر كسا qaladku markii hore waxa horta isu imaatikeen marka ay no soo gaadho konfur anagu waxba kama sheegno dawladda aan 20 km xukumin ma oranayno mana doonayno inaan international community gaarsino waan mar un bay wax noqon doonaan baan filanay waadiga ogaa waan u kurmanaynay donorski wax siinaya baan kamid ahay international community ugu gurmaday lacagaha siinaya qoontiyada iyo waxaan kamid ahay wali laakiin halkiin xanuun jirtay bariga hore Soomaaliya xanuun jirtay durraan weyn boxsatay lama xanuun sidibno xanuun meeso marbaana ku hanqari jirnaa aan ma hees jirnaa ama aanu gabi jirnaa oonu lahayn hadaanan NFD hingila dhigin uhurkiya laga qaadin heeriyada hadaanan xamar way hakatay kuwa haray ama hadaanay Djibouti way hakatay hilinka kuwa kala hayaan marin hadaanan shantu way isku hidee Israa'il sidii hubka iswada meeshii barigaan xanuun jirtay kunka fara badan baan laga tin ummalayna maayo imika dadkayaga inaad 23 sanood baa imika aanu kala maqnay inanka yaray dhashay ee maanta aan calanka blue gaba aqoon inamadeeda yar markaa ilaa internet flag gaaga sawiray iskuulada dhigtay imika primaryada iyo dhigtay iskuulada ma garanayaan calanka shanta gees leh oo halkan laptop ku siito walaalkay waxay garanayaan ka saddexda madab leh waxa weey waxaan u baahanahay hadii la doonayo xal soko hadii xal la doonayo dibtu iyo halkay ka dhacday waana ga sheegay wax weeyaan maareeyaa la isku jiraad qabo maareeyaa lagu soo daray shan xubnood oo ka tirsan asal ahaan baa lagu aya lagu soo daray waad ogeyd waliba wasiirkeen arrimaha dibadda uu ka dardaartay wuxuu dhawaar anagu dad aan israhan oo criminal oo soo hor fadhiisanaya shir lama qabsanayno haddana dhagacday ay dawladda federaalka ay ku dhagacday si ay u burburiso shirkaas maadaama aniga guul darada adoo maasta an adftaa hadigaan ku imaado in labadiina safiir waxa weeye xaaladiinu waa siyaasiyintu waxa weeye mugta waa lecture badan bay leeyeen in waan iga raalaynaysaa hadda soo koobay indiraa hadana waa soo gabagabeynaysaan in laakiin fernando noqo haa waaye waaye kulankii labada dhinac ee soo socday muddo 3 sano ah marka aad aqligaaga iyo cilmigaaga kaashatid in maxaa faa'iida oo qasaara ah isbarba dhig aad ku sameysid faa'iidada iyo qasaaraha ilaa muddo dheer waxaan soo socdeen ولينا كي واد ركيك كتركوا والو كلا تجي بالبرف لكو سمين محافة إذا محاسة قسارة and فرنتي وصحوي and واحد دوره فرت إن ير أو كلو كوبنا information عن صحيح كيسات سي فرنتي سياسة أدب نقول حسانية سكت دوم الصد السنوات إنجليز كمان تشوف سفيا سفيا رجع واحد دوره أروح يرو يردي بي فرت السؤال لو واحد قاعدة تي and سدد يتمنى كم يوال سكويم البرعو كوبي سكاشنك برا إلاك البيت واحد دوره تن وكل علين ليس مالن law ma wada dhamaa iyo ma dadku ma wada socdaan dadku wada socdaan maxaa hay dawlad la soo doortay sida maxamed uu sheegay golayaal la soo doortay xisbiya qaran baa ka taagan horta waxa ayaa darra ah runtii anagu chance inaan siinabo ma ahayn Soomaaliya sababtoo dawladda la soo dooran imika waxa isbedelay almost shan prime minister intii dawladda lagu dhawaaqay maya waxaan sheegay prime minister hadan sheegaya maxaa haydooy intaasoo moogtay wasiir intaasoo dawladood baa dhisantay marka dawladda cagaha ku taagneen oo maanta ajnabi ilaalinaya waa degdegnaad leedahay marka wax weerantii aad iyo sababtoo ah wax wa dawlad maanta iyadiiba aan magaalada leedahay caasimad baa noota aan control kale iska bedda gobolada kale ay sheeganeysa bay
أي إن ما أنت لله دفنتي أنا جبحان وأركع إنك سو ده قان قرن وها ده قلايا شقرن كباسكريين شنتي فبراير لابد يكون لابد يتوان كلا غيب قلي كريو شرفته سومالي يا سومالي واحد داني أوجد شفته هداك وقان وها قلايا شقرن صباحي مركب وأيان ده رمانته إن موقتي صاحب كلا دين عيق فليا سنة يرس سومالي ما كلا فرصة ولا ما كلا فرصة ولا واسكت شتى دورشة يمكن دياره تهاي دورشيو بس وقف ستهاي محا هيدا واحد كلا قلايا البدن تن كره هذا نصنا فائدة خسارة فائدة خسارة فائدة هرتوح فائدة تحي تعالمك إن دوره له هلا وده حلا وده سوماليا وأنا يكوري سبحان الله تين فبر لا بيكوني يا لا بيتوم كشركة وريلا إنك دعي دولة إنجليزكو أي فهمت مرتجلسي وده هذا لك دولة سوماليا دولة فدرالك أو حلا يه كميل قارك مركز جرتي عدة بدلي دونتا إنه وده حلا مبه وقذ بأدوان أحسن بوها فهمت فائدة أنا وراح وده قذ بدن يمك حرف إنك يا الله خلا كسب بحنا ولو كنا جدا بيا أرن كم سيري قال لك هذا أو محايدة ما ذهبنا عند سوماليا أقول الله تعالى مسيرك في السوق قاعد. مركب مسيرك مركب السوق قاعد أي وحوي فنتي بس. وحوي الصومالية عقد شيء بدل بدون شركة واحد يقول لي جاي وي وقد قذف كان يرو إيمانه يو وسوس سعودي مركب وحوي سري سأعقله ذو قلنا كروا أكيد مسيره ده مسير كي مك مع رئيس وهاللي وحوي دتك مركب وده هاللي يعني وحوي سات سوداني السودان مركب وده هاللي يعني ده مرة السودان توين ما يعرن محاها هيدا أنا من ذي ما كهلينا تيبل بي ما ده ولا دحقة لا ولا وده هاللي مركب وريد عقلتي. إفرنس بع ما أنتوا سير فلك كهليتي ماري وصولها أنا قوم من نمان تونينا وحوي مركا سومالا ده وحوي قام بقاطع الشعب لابد يكون يكودي وحلو فود قريت السورك قذف كقوات سومالا وحكي ترى ما حد جونس كتاك سومالا إنه مقدس ما يفهمه مركا وحوي مالا قمر كري قذف كهبيراته ما شفته مركا أرمها مسيرة جاين لقى حلوة مهم إمي كنا أنا وحنا كرة سنة صاحب كي كنا بدأ يري عالمك ولو أنا وحنا شيء على إيجاد أما يربي يونيك أنا أرجع صور حكلان أي جبوتي بقى مركا إيجاد ذي جبوتي كترسن وحوي سومالي ما أنت ميل وحو ود الدولة الفدرالية كبيرة تمي شفت أبا ما سته أفتح سفيري أدم سو قرر الله أكو بلا بيا ما يورالك هو ما سته ما أفتح لك واحد سكلي أم باس بركة سكلي أم باس بر إن طبعا إن صدق سنو شركة السعودية إن الله سبحانه وتعالى سمعنا هي فإذا دي يقصاره إن لقد حلي بدأ صدق السنة عيسو سعته يمسيري لبذا لنا هو مقدس والله هو مقدس بيه وده وطن مت كتر نسوي شيء نمشي رأولي مقدس كي أي وده وتن and سوكب هذا سكو بربريكو سمعناه أنا بخورا هالك أنا وش هاي ضد كأدا هو برارو جاي أرنت ماي وأنا وش إني أنا و أرنت أنا نيمار سو ما أنت ووري سيف أرنت رن كسياسيين تا سمال لنا كتريا بريسر أحمد محمد سيلاني مذا كيا يو قل يا شكلابا أحد بقوة طبعا أرنت أنا نيمار هاي سمالي أنا ووجه الموقف كذا أي تاجن مرة دي تعلق وضر طبعا لا أدنى ما يكبر طبعا ودي أنت إيمي فأنا فهذا الله سوماليا أو سومالا وأكسو انتهي دات رير سومالا كترسن أو هرقيسة كيميد أو برعا كيميد أو بورو مكتشر إنه يقول ياشا سوماليا للا يابمها يو ماري يو جنجلي يو رقل لميتكا يو دي كوي كوري يو فوسي وكاد ولا لأنه ميسا كله قد فيري سومالا وكور قبتي إن دات كاسو أي قول ياش كتران قوان كدولة دا مغالا دا مقدشو إدغارا أو قادن كرتا مجتو إيهو كميدو يغو آنكا لقادن هايو نمان كالكا فرليا وحي كل إيهن بارلمانكا إلا إيهو كومتون إيه ديهراد دادكا كسو جيدا سومالي لان أيه كل إيهن قولاها وزيرا دا ريزال وزارا كوحيين كعصو سوماليا ومحمد عمر ارتقالب وحاق للا ننكي عانكا ها وزيركا أريمه الدبادة سوماليا هانجري عمر ارتقالب قولا ياشا كلانا رقا سو عينكا ساكوتشرا dowladda magaalada hargeysa ka dhisan iyo wakiilada walaalahayba way ka warqamaan arinta marka waxa weey markii wada hadalka la garayay shuruudda in emic aan hadlaye shuruudda laga hadlayo oo ah arinta inay iimaaneyso arintan waan ka warqabnay arinta marka shakhsiyaadka annagu ka hadlayno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda magaalada Muqdisho fadhiid waxa laga hadlaya qadiyad ay qaateen dadka walaalaheena ee reer Soomaaliland أرونايسا وحنو أنو نقول نقارن ليرادة جمهوريدة سومالان أما سومالان ريبوبليك أو كاريسان هرقيسا قد يداس وحا كليا أهرتاقا وحا كليا إن أقوانسي عالمية أيها شو سيدا كتوبة علمي كالساينيس كدولة نبضى لغوها لها ملك السنة لغو قاري ساد سودان با لغو قاري سيدا أوشاقي إريتريا كو قاري دلال كلا كو قاري وحا هو يعني مركا يونالاتراليزم وحا ليرادة
أنا هدانا هاي ربو ساسو دولة كورا واقعي إنك هو أقصر ميسو أنا هرجيس إنك هو أقصر مي كيس ماي إنك هو أقصر مي واحد روا دايلوج ترو دايلوج وده هذا اللي أرنت كنت ما أدو مركا سمال لأن ما كأطلية وأنا ما حريفينا وحي يصير هذه ولا لهين ركونفرات تبعاني وهي حالة بضم باهيسة أرنت إنك فايدة يستا أو كذا ما يستا لما كان ركونفرات كورا لما عياري معها سيدي برجي اللي حدا نادي يوكلا أي أقيل الإمك مركا لتو arintii ba imika reer reer soo somaliland anigu waan u jeeday aniga waa ogtay waa fiiri day anigu waan ogsoonahay fiiri aniga waa ogsoontihiin waana ka warqabtaan qadiyada somaliland qaybti aan ka qaatay nood walba hadda kaliya halgankii snm baan ka soo qayb galay somaliland ninkii ugu horeeyay oo dowladnimada 18kii markii lagu dhawaaqay yiri hay soo tali somaliya somaliya ma jirin 18 sanadood oo dowlad somaliya jirin somaliland way jirin soma jirin dowlad somaliland ma lay tartay somaliland dowlad somaliya kubada doortaa halka laba safiir aan lahaaday ha dunyada wax lagu doortaa waa laba safiir dhinaca kala hadalay afki buldeeba ay wala hadlaysay soo koob waxa hadii internet dunyada president hasan sheekh mahmud soo koob president hasan sheekh mahmud madaxweynaha kanadan stick dowlad federaalka somaliya meesha kubari lagu bariyoon doorasho ayuu intuu galay ayuu ku helay doorasho doorashaduna la soo doortay fiiri doorashadu laba siyaad adduun ku timaada turuceyda representation oo dadweyne hadii somaliland dadweyne doortaan waa way ii sheeg adoo soo koobay laba kilo ba tirba wax ku xalay u dambeysay madaxweynaha la garaacay maxay sheeg wuxuu ku waa boosaas wuxuu ku waa garow magaalada ayuu ku waa boosaas mareeb wuxuu ku waa baydaba wuxuu ku waa boosaas xaq uu ka xukumo wuxuu ku waa dowlad goboleedada jira xaq aad leedahay baydaba waxa kale oo jira jubla ma jira fiiri xaq uu ka xukumo laba xukumo laba sirfiir laba sirfiir aad ma isay yelo yelo kaar ba qabtan rala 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 laba shacab la soo dhiibay محمد أجان كوي ماذا؟ إن محمد إن وقتي كلن كنت أقول هذا اللي وكل التجي وهذا كيسي إن إلا سوسو نحن دونا ندب عن ده وتشبه وده آدم قد يدي يورن إن كأقوي أنا هان يكواي أرجني مع هان محوك ضمبين دونا وهذا سلا ده هاي وده هذا الكسومالي يسومالي لان ما من نمو مسكل جوني يكوكل قرش هذا سوكو باي فضل هذا كه يا خلوينا واحد كده حطها إن وجدد هو إن سومالي المشي على كلام واحد waxay rabeen inay helaan process geed socod ay ku gaaraan laba qodob waxa jira shirkii iyo arintii ka soo baxday Suudaan oo lagu kala qaybiyay oo hadda qadiyadada loo kala qaaday process bay soo martay waxaan la oran jiray navish oo loo yaqaan comprehensive peace agreement waxa la yiri awad qaybs yes navasha awad qaybsi ya markii hore lagu bilaabay oo la yiri ilaa muddo hal isla si joogo kadibna aftaha laga qaado dadweynaha taa un baa lagu xalin karaa problemka meesha ka jira أنا وزن آمن سنة سومالان بروسس كي أرنت أكو سعد ساس بعه وحد الرادين هاي يقوين بقلال تشرنوار ربع إن أنا ور إن صاحب كي أرنت يسكو سعد لي وحيته وحيالها إن كده واتشنا هوا وحيالها مسؤولين تسومالان كو هذلان معي ورب بربر كده هاي إذا على ده هاي بروفيسور كي سمعت رأي ودم بي أشياء قوي حتى حزبية مانتا سومالان كجرا قبيل بيكو سلسيني oo qabiil baa la soo soo baxa waa professorkan ka hadlaya kelmadu wala aan ka hadlay yusuf hadda may burbur maaha taas waa laga koodo waa laga koodo anaa hadda xubnuhu waxa doonaysa dhibaatooyinka xisbiyada faanta waxa ka hadlay waxa ay dowlad Soomaaliland ku dhisan tahayna waa hab qabiil ah waa wax walba meel ba ka jira Soomaali garan ninka Soomaaliland wakiilka uga ah centralka iyo ninka aniga wakiilkayga ah miyaan geystay kula taan raalka ninka wakiilka ka ah oo maanta metelahay magacaygi aniga reesu waashaan gudbada maxay macnaa waa inaad waxaan ku qasbanahay waxaan waa wax international community ay wataan aniga adigu waxaan ku qasbanahay systemka halka lagu hayo inaan muddo sugno wixii ka soo bax waxba isbedeli doona wax badan ba isbedeli doona runtii taas waa taas waxaan tan labaad qabana waxay tahay Soomaaliland waa fahmi kara pressure ka haystay dhibaatada istamaanta waxay rabtaa inay ka faa'iideysato dawladda dhexe tabcaanka ah oo siyaasad ahaan u fashilantay problem siyaasadeed haysto mid dhaqaalana haysto walaas badan uu saaran yahay maanta laakiin haddii xaqiiqadu waxay tahay hadii inta dhiman systemka la dhameystiro Soomaaliland wajiga kala soo bixi doona salaasho waa hadalada adoo raali ah marka waxaan rabaa raali ah fadlan salaasho waxaan leeyahay hal Soomaaliland hadda waxa wala haboon oo anigu aan taladeeda ay tahay salaan aan u siinayo waxay tahay ma qabo qodobka aan la raadinayo oo la leeyahay in hal laga hadlo mansabka labada dowladood ah inuu si sahlan ku soo fariisan karo miiska oo inta la isku leeyimaado maxaad noqon kara laakiin hadda waxa ku meereysanaysa hawadan la xayirahay iyo dhaqaalahan laga xayirahay dacwo badan arrimaha Djibouti lagu hayo
qodobka ugu horeeyo madaxweyne Siilay uu xiriiriyay siyaasadeen buu yiri in dhaqaalaha nooga yimid caalamka adduunka oo yaan lagu waxin waa run waan dareemi karaa aniga laftirkayga culayska meeshaan ka haysta oo dawladda tan hadda haysta authority-ga oo adduunka dhan maqlaayo waxay rabaan sameyn kara marka waxaan qabaa xaqiiqadu waxay ku soo ururdantaa waxa xamarka jira aan isu dul qaadan baad baad maasta in maxamed waa su'aashaasi adoo saadaal ku sameynaya halka ay ku dambeyn doonto waa lagu kala tagay maantayto kolay lama kala daal doono la isku soo noqon doona ma midnimay ku dambeyn doonta mise kala gurashii goonaysta way dambeyn doonta su'aashaasi adoo maadsan laakiin madasheenno kaliya ka muuqata cidda qaladka muday cidda maaragtay waayo saaxiibkeen maanta Cabdirashiid ambassadorku wuxuu aanu qeylay muddo waa kan dadkiisa marka waan idin qeylayna kalmadda qiimeed marka la qeexad waa la yaqaanaa macni waxa weeyaan waxa ku cad ما هني فضت وأنا نعلس وسفير وكور هيا سياسة وتكورة بدك بقية هاي قيلات داس ما هو مد أي كبابين سومالي أردن سومالي مد بانله عوانو مهما هيا سوماليا سدال موي سجال ملي سوماليا سدال موي سجال ملي إلا سدال موي وحلا جسوا يا سومالي مترت وأفر إيه طبعاً برايم مينستر بسومري أنت هسود دولة دوت بسومرت midba mid iyaga dib isugu filan gudahooda iyaga laftooda dib isugu filan waa la kala wada socdaa wad ogti maamul goboladeedan waxay federalism kala sheegayna waan wada fadhinaa waanan u noolaan doonaa wax ka hirgeliya ma waa mid ku dhisan qabiilays reeray baa imka reero ayaa gobol loo xad xiranaya system kala meesha ka socda waa la isu qeylaya kalmadda la sheegaya way la qarin jiray laakiin saaxiib ka taagayba waxa weeye waa taacadaada iyo meel uu ka dhacay sadaasha ugu dambeysa sadaasha magacii Soomaaliyana Soomaali aad baan wuxuu maay Soomaaliya diisa loo akhri jiray xag kale loo akhriyay waxay noqotay Soomaaliya marka xag kale loo akhriyo waa ila moosweyn marka inaannu la moosna mooyaan oo kuwa yam yam yiqadad weyn baa weeyadeen san weynta halka toogtii baraayada joogta iyo sujuu waad yaabaysan marka meesha joog annagu ila moosta inaannu ka qayb galloon nimanka u tagna mooyaan wax kale meesha ka soo dhacay ma jirto annaga iyo taayada jirta annagu haddaan Soomaaliland nahay horta system iyo waxaanu dhaafinay procedure iyo sharciga iyo dastuur ee go'aansha hadii mid aanu dhaafi karnaa ma waad ogeyd 2001 ayaa afti laga qaaday qarankan Soomaaliland leeda aftidi 97% ayaa u fooday go'aanstaag horana go'aan baa lagu qaatay qofka ku riyoonaya ama isla in uu baad maalin soo gaari anuu waban garan la ayo macni walaaltinimada la sheegay in lagu doonayo da inay ka muuqato diktoorka weeyo oo inay ka muuqato seed weeyo hadaan walaaltinimada arkayo laakiin ninka maanta anigu waan qariya wax farabadan laakiin ninka maanta ku farxaya Cali Khalifa Khatmo halka kasoo iyo ninka ku farxaya aan wabar ba galibuur Soomaaliland iyada baa wiiqaysa rag baa waxa jira subaxii lagu salaamayo waxa xun ee Soomaaliland ka dhacay anagu laakiin waa u gurbanaa waa u tahnaa mid uu baan ku sheegaya Durano sida aan ku sheegay aan ku leeyahay Soomaaliya sida al mooy sugal male Soomaaliya gurmad weyn bay u baahantay gurmad Soomaalo dhan bay u baahantay ka Jabuuti bay u baahantay Soomaaliland bay u baahantay Soomaalida Itoobiya u baahantay Soomaalida Kenya u baahantahay hadaan laga qaban gangiskan iyo dadkan haysta meeshana waxa weeye kudlad ba haysta in badan baan ka sheekeyay in badan baan sheekeyay waxa weeye hadaan adaran su'aashadaas waxa soo dhex galay arimo daaqiliga ah qala kulligii daaqiliga wada gashayeen aan suqayl aan su'aashadaas waxa soo raaceen gurmad bay u baahan tahay tiri diyaar ma tahay Soomaaliland oo gurmad dalkaaga iyo dalkaaga waan u gurmanay waan u gurman doonaa waan anagu without reason baan ugu tagaynaa arin iyo adduun boon isla garab taageena manihin anagu wax calooshooda ku jira anagu calooshayada afkayga way ismaqlaan laakiin suba qeylano aad baa maasta assalaamu alaykum hal dagaab si dardaarka ugu dambeeyay aan runtii horta taa maxay baan leeyahay gurmad oo baahin laakiin condition baa ka horeeya gurmad gurmadkii waxa ka horeeya in Soomaaliland madax banaanideed ay qaraan tan waan u gurmanayna diyaar baan qabnaa taa hadaan ka gudbo dardaarkaygu wuxuu yahay aniga waxa ila tahay dad Soomaaliye walaalaynahay laba dowladood oo jaaraan noqono sida NFD dowladda Jabuuti maxaa haydoy zoonka shanaad ee Soomaaliya maanta wad arkayso wax weyn baa kordhay zoonka shanaad oo de waxa sidaas oo kale Soomaaliland maanta
ودن كما نحن نقول سيدي محمد الشاقي وحجر شنبقل أو كن أقحوتي يمك إلى سومال لان كنا المانتظن أو كل واحد ضي برقي دقال لحن فعنا يمك أن قرون بسنسي كالسامي ما يفهمتي إن لابد رودو تشاران نقولنا ولا لا وحست كن إيدي باتظن وضان إن قد دايا أنه وحب مروا بون دعينا إن دولد وناكسان نقولان إن إلهي سكو كهينو إن واحد استان ورانو محنو دبا سعطان بان لي أدبا ماستر هلا وين مغشى؟ السلام عليكم. عليكم السلام. والله لما جا عاجي يمشى كسر هذا ليسيد. يقول بدرك هكواد برنامج كا. هذا سوكو بهي وقت بعه هي. وين درة وما صنت هاي نيا واحد هذا كان واحد شير أسكر ويان واحد كسر هذا يا مجانا من ذي وان أكيا عاو مس واحد كان تخرج آدي أدوار لك. دور درة وان أكيا سيدا وصوته. كنتي ودور آدي ونكسين وسلام يا دمان خيارته. إنك سو وقت ونا وكوي هاي. نورت تشانس كوبر هي واحد كفاية سنية وان كي صحيح هي. محمد قبو oo jagada loo magacaabay ee ah wadaliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka oo aan filayo inuu yahay nin mudakara oo kaalinta ka soo baxaya wax badan oo uu madaxweynu u baahayn ku soo kordhinayo taasi waa iga aan hambaliyo aan hambalyeynayo maxamed hadda uu soo noqdo tan dooda iyo wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya hada soo koobay waxaan filayaa Soomaaliland in badan bay dul qaadatay oo ay kala dad badan oo xagga Soomaaliya ka yimid ay u dul qaadatay laakiin tan waxaan filayaa maanta dhacday ina tahay mid aan loo dul qaadan karin marka ay intii isu tageen shan xubnood oo Soomaaliya ka soo jeeda ay soo horfadhiisiyeen waxayna ogeen iyagoo tii hawada waxay ka sameeyeen heshiiskii hore ee la galay ka baxay marka waxaan filayaa in uu kani maanta uu yahay kii lagu kala tagayay iyagaana ugu talagalay Soomaaliland maanta mowqifka ay istaagtay in ay miiskii uga soo qaado waa midan ku taageersanahay Soomaalilandna ku taageersantahay aad baa u mahadsantahay askar waqti fiican baan ku siiyay aad baad u mahadsantahay dabcan shacabka Soomaalida guud ahaan shirka Turkiga waxay ka sugayeen waxyaabo aad u macaan oo dhagahooda qanciya sida heshiis baa la gaaray sida la doonaa lagu heshiiyo wada hadal baa dhacay qodobba soo baxay waxyaabo badan bay sugayeen shacabka Soomaalida oo dhan ama Soomaaliland ha joogo ama Soomaalida ha joogo guud ahaan shacabku waxaan filayaa inaan qadka idin sii doono laftirkin xuquuq baa u leedahay inaad ka hadashaan xuquuqda ama Soomaaliland ahow ama Soomaali ahow maadaama wixii shirki lagu kala tagay qodka ku xiga waa soo dhaweynahay hal may maqashaa salaamu calaykum haysan soo dhawow magacaaga meesha ka soo hadlay dareenka kooda barnaamijka aad raali ha hello tv gortaad iska gaabado raali waqtiga hayga dhumin magacaygu waa faarax maxamed abdi waxaan joogaa suudaan faarax tv gortaad iska gaabado raali markaa waan gaabiyay faarax waqti baa igu socda soo koob warkaaga ku soo dhawow barnaamijka aad la socotay qodobadan ka hadlayna soo dhawow waan gaabiyay waana la socdaa barnaamijkaasi wanaagsan uu u socdaa aad iyo aad baan u fiicnaa sida barnaamijka u daadiseen farax dadna kuu waa ku jiraa tv ga waa kugu dheer yahay waqti baan kala waa kala dib dhacaynaa marka fadlan adoo raali ama tv ga hortaada ama aalada iska gaaba ama xir ama fursad si dadka ka dambeeyo adoo raali way qofka ku xiga baan fiirinayaa haddii alla yiraahdo qofka ku xiga barnaamijka barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga caawa waxaan uga hadlaynaa wada hadalada dalka Turkiga soo dhawow halo may maqashaa halo assalamu alaykum alaykum assalam soo dhawow walaale magacaaga meesha ka soo hadlayso walaalo ana bal yiraahdo hal dhamaan ka soo hadlaya aad baan idin salaamayaa dooda waan dhageysanayay waana iga cadaysay runtii marka waxaan leeyahay reer Soomaaliland qalad way bay galeen madaxweynaha Soomaaliland qalad way buu galay maantana halka lagu joojiyo Soomaaliya diyaar uma aha in la wada hadalo la yeesho iyo in magaranaysan wanaag dhaco marka anigu waxaan leeyahay qalad weyn sida Cabdi Fatax sheegay waa lagu degdegay hal la joojiyo Soomaaliyana cudurka haya waa tii ka bogsan laadahay ee magaranaysaa ay haro u marin laada haro u marin weeyaan silaha lagu daayaa qof weyn baan ahay wallahi baanan hadii 10 jeer la isku darsado inaan noloshayda xamar ka dagayn tagaynina mana maqli karo mana arki karo xamar daayaana sidaa nagu nabad gariyana ana baad baad mahadsantahay ana baad baad mahadsantahay dabcan dareenkaagu aad buu ka kacsan yahay qodobka marka laga hadlayo saan filahayo
aan dad badan waxay isugu hayeen war farxad leh inuu soo gaaro aan warkii farxad lahaa baan soo gaarin aan dadka kamidaad kamid tahay dabcan saan filahay oo isugu hayay wanaag iyo qodob baa lagu heshiyay iyo heshiis baa ka dhacay iyo waa la is afgartay iyo inaad maqa jecelayd inaad maqasho waa ka xumahay aan qofku igoo soo dhaweyn halma maqasho hello aan waayahay inta qadka taleefanka soo gaarahay dadweynaha far badan baa baga facebook barnaamij ka soo dhiibtay dareenkooda ku aadan qodobkan aan caawa ka hadlayno hello ma maqasho السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما قاعد أجي مشاكل صادق. أنا أبغى أقصها هاي. أنا جاي خير إن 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 ما قاعد أجا. وحن كاعد صن هيا. إن التلفون كحوجاير أفكا. كيف أقول يسوع وحبا يقصون قناعة. والله ما أبغى أقصها هاي دخانه. سلو. عبد الحكيم بالي هذا أنا بمن كان صوها الله يا. عبد الحكيم سلو. وحن فهمتي عادي أو غفر حسن هاي سيدو ولا سن قيمة هي قاية هذا من كشرته دو ده هذا وقامين زيد. وحن فهمتي عن تعال هاي إنسان كان يفجع عن كفاية دي صور تمرك وراي مصر قبض محمد إبراهيم قبض فهمتي أنا واحد بليان يوم مركز لبعض وحن تعال هاي بلينا ضدا يلا عاي قيمة بدن لينا نحل يلا بضرب كتابته فهمتي حقيقة وضم مهمة وفهمتي ضد كشعب الصوماليات وضم موضع اجتماعي أي تاي وحماشة كتير وضم فهمتي سومالي لان أي كتير كذا غير سومالي لان بن هاي فنتي وحن مركو هري عن عادي أبوان بليان يا قوشي ونعتني أي كسر هو يعني وفتي اسمع على سمال لك واحد لي أرين تعرف شحن لصو محن كود هذا يي مال ملوقي ما شاء الله كيني أي كسر كعينة وعن قاسم وقام بليان يا وحن فنتي وشيء يا جود هان دك إما ضيورن أثر مليون يبرك غير سمال لان قد يدو وحي كتشر تارنتي مال عادي أدو حساسية hadii ay gasho gud quraanjo runtii qadiyada Soomaaliland waan ka dibagelinaa hadii la ay ka dhigo in Soomaali waxaan u sheegaynaa dadkan walaalaan tahay aadkan u jecelnahay isku hadda ka soo kab soo kab diirnahay in wixii hore dhacay aan Soomaaliland lagu darin wax dambe oo boogihii hore bukri runtii dib u soo maxaan ku raadayay u soo damqa waxaan jecelahay in ay qadiyadooda iyo madax banaanidooda كنت عيد قران وحد الشيخ محمود كبير جدا أبا ماستر أبا حكينا أبا ماستر كان قفكو قدام بيا أو نصيب كويش برنامج كنا قلق قاطو وسود وين هي على ما مغشى هلاو هلاو السلام عليكم عليكم السلام عليكم رحسب ما قاعد أجا يمشي كسو هذا يسي ولا بدرك أكو هذا برنامج كدي الله سبحانه وتعالى وحلا يا هذا وصمت صار حسومالي وحن كسو هذا يا قبل كهود بالقبل لي واو ما الفوق بكسو هذا يسي سودو ورسمه marka waxaan salaamayaa la tariyaha doorashooyinka iyo xisbiyada maxamed ibraahin aadan qabo iyo abdifatax adigana aad baan ku salaamayaa wuxuu baanan leeyahay soomaaliya hal jaaris baan u haynaa maanta halkaa jaarisna waa saaf soomaalidan ictiraafto kadibna annagu aanu sato kuno ciidan aan ugu dirto dowlaa xilligiyo kuukaayga ka dareerida beeka una hagaajisa dalka laakiin waxa ku xiratay ictiraafaan wax kale u banaanay ma jirto la taliyaha doorashada abana waxa la yahbalyo laba la taliya la fadhiya warsame aad baa u mahadsantahay warsame aad baa u mahadsantahay waayahay aan ku soo noqdo waayahay aan siiyo dadweynaha aad buu farabadayeen jaanis maan siinaya caawa barnaamijka laga hadlayo waa barnaamij idiin wada dhexeeya waa barnaamij aad shacabka oo dhan sugayseen wax wanaagsan dhageyno inay soo maqlaan laakiin xoogaa lagu kala tagay shirkii aad wada filayseen in ay wax ka soo baxaan xoogaa waa idin sii siinaya halo ma maqashaa halo halo asalaamu calaykum calaykum asalaam dhammaan waan idin salaamay marka hore duraan iyo maxamed yuusuf iyo cabdi fataax dhammaan iyo labada kale ee mudane ee Soomaaliya bixilaya magacaaga ku bilow oo raale chief ka hadlaya linka waa Cabdi Cali Baakir oo ah maareeyay xukayaha ganacsiga iyo maalgashiga ee xisbiga daryeelka iyo cadaalada waxaan aad iyo aad aan u jeclaan lahaa inay cadaato shacabka Soomaalilandna qadiyada go'niisutaaga waa qadiyad aan u codeynay boqolkiiba 79 wax bedeli kara ma jiro shacabka Soomaalilandna way u codeeyeen waxa weeyaan Soomaaliya waan u duceynaynaa markasta walaaladeen annagaa ka jecleyn qadiyada Soomaaliya laakiin waxa la ogaa oo laga wada warqabay wixii ka dambeeyay waynu aragnay ma rabno inaanu wax kala sii sheegno laakiin waxaan walaaladeen leenahay dunidana aanu ka dhaadhicinaynaa dunida waxaan hor yaalla waxa weeyaan inaanu eegno international law
سوماليا arinteedu arin wali dhow ma aha sida aad idinku baad tilmaamteen process baa ka socda waxa ka socda dib u heshiisiin maamuladii baa la dhisaayaa dagaal soo kaya Soomaaliya ka dhacay marka arintii isku dayga ah ee la doonayay in labada dal lagu heshiisiyo wada hadalkeena imika sidaan ka aragnay wuxuu galay meel ciriiriya waxana sabab u ahay markii hore oo arinta lagu degdegay sidaan ugu Cabdirashid ahaan aan aaminsanahay laakiin se وحال مركي وده هذا اللي جري يسيد ده وحال هذا ماشي أهل وعه سيد اللي جرنا وعشي وده ماذا درس كنا إجت قارهان جمهورية جيبوتي مدحوين هنا رال على كنا إسماعيل عمر جيلة أو سوماليا شركة دولة نمد اللي وجود تاجي في سوماليا ده كلام أو عرتك صوب بلابي أو إمكا لوك وين كله أرمها كصعدة سوماليا إيه حتى سومالي لم بحرير وراكسان الله إن أرنت دي بلوجو على جيبوتي oo wada hadalkii dib loo bilaabo waxaan u rajaynayaa markaa gool iyo wanaag gool iyo wanaag inta ku dambeyso aan ku digeen heshiino oo aanu noqono dad Soomaali si aan u ilaalino isirka Soomaalida ee geeska Afrika aad baa maasta sidii loo tilmaamay ba aan abta uga raalaysa hadaad hadashan iyo loo kaaran ku siinahay raala aan waya dardaarkaaga daqad ku dambeyso aan dardaarkii wuxuu ku salaysan laba qodob aan qodobka koowaad waxaan leeyahay dawladda federaalka ee Soomaaliya maanta ka jirta ah arintaas inay si serious u qaadato had muddo xogaa yar in sidii hore ka soo dabceen ad muddo inaan loo arkin ba wax weyn oo dhibaato keenin kara taasina ay tahay wax ku xiran masir ku xiran dad mujtamaac Soomaaliyeed istaagay ee doonaya inay danahooda ka shaqeeyaan ee aan la wax yarnaan waxa ka taagan magaalada Muqdisho hareeraheeda taas waan la qabaa aniga dawladda inay tahay ka fikirto si special gaar loo siiyo oo maaragta serious loola deal gareeyo nimanka dadka adreska walaalahay ah taasi waa bid reeso malaan waxaan leeyahay laftirkooda waqtiga iyo dabacsanaanta ha fiir dabacsanaanta keenana hal fiirsanaan waqtiga xaalada hadda aan ku jirnaan aan ka bixi karno oo si fiican dialogue loo sameyn karo iyaguna intaas waqti ha geliyaan bal arrimaha doorashooyinka iyo culayska badan ee soo kordha hadda inay bedejiyaan aad baan mahadsantahay aan hal daqiiqad haysataa aan la taliyay bismillaahir rahmaanir rahiim aan duran baan mahadsantahay gabagabadii iyo kuntii horta waxaan aad iyo aad halkan waxaan bariyo uga jeedinayaa waqtigii Soomaaliland ka socday go'aankii geesinimada ahaa ay qaateen absolutely aad baan soo dhawaynaynaa waad arkaysaa waad maqlaysaa horan waad maqashay dadka iyaga in ay ka go'antay jiritaanka iyo gunistaaga Soomaaliland waxa goor-goortan galayna ma aan Soomaalidu waxay tiraahdaa ruux cimriyey ma noolaado wax la caqiibeeyaba camalkaana kuma daayo wax laga calaantaba calaf kaano kuma seego wax laga cilaayo Soomaaliya waxa leeyahay calaf kaano kuma seego wax laga cilaayo Soomaaliya waxa leeyahay ruux cimriyey ma noolaado wax la caqiibeeyaba qofku hadduu bukoono ama wax jiraan ladnaantiisu waa adagtay waxaan ku soo gabagabeynay oo aan leeyahay in badan baa isu sheegmayna maanta hadday hawadatay hadday tahay dadka lagu soo darayo hadday tahay mar walba waftigaasi xataa maanta go'aan laga qaadanayo markay Muqdisho ka degaan war kale sheegi laaya waxaa imika calooshooda ku jira ee imika ay noo sheegayaan masiif xidma waxa weeyaan midnimadii Soomaaliya midnimadii Soomaaliya marnaba dib isku soo noqon mayso waxaan u baqa qabnaa intay wada joogta imika inay heshiis noqon doonaan waxaan leenahay oo aan ku celcelinaynaa geed walba in ku taawstaa Soomaaliya iyada dib isugu filan inteeda ha soo xalisato annagana wax itiraafka la sheegayaa loo moodayo in wax ismoodsa dawladda Soomaaliya itiraaf inuu ku xiran yahay in yar isugu duraan itiraafku waxa weeye waddooyin fara badan baa loo maraa waxaa loo maraa 15ka dal ee security council-ka laba dal oo kamid ah in yar laba dal oo kamid ah iyo dal afrikaan kamid aan ugu filan waxaan leenahay walaalahayo waar laba dal oo jaaro wanaagsan oo walaalahay noqon waayo daqiiqad ama 30 second wadaa waftigii Soomaaliland runtii hay'adda shirkii Turkiga waxaan leeyahay exact Usama Maxamed Sheekh waan la qabaa hambalyo 10ka xubnood ah waliba aad waxaan si gaar ah u sii hambalyeynaa wasiirka madaxtooyada oo runtii si fiican u hadlay wasiirka arrimaha dibadda oo runtii aad iyo aad labada wasiir qayb liba waxa ka qaateen iyo wasiirada kale meesha tagay waxaan kale u hambalyeynaa isku shaandheynta madaxweynaha ayanta dibadda sameeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland
رق بدن وحنا لا إله إلا كيدين فضدي محمد صاحب كجوه رأي همبليه وسير كمالية وسمسم ومرك جوه رأي سومال لأن أما سوماليا حتى وقت اللي ورنشري وسير مالية ده إنه قد تقف تمرة وحنا لا يسمسم عبد آدم همبليه أد رق كنا إله إنه حيل كل فيلي ومنها كلام محمد إبراهيم واحد كم تهاي دكتور رب الله كبرنامج درانك شعب كوقي بقى همبليان كلها halkaan lagu magacaabay waa ku hanbaliyeenaya ee barnaamijka dareenka shacabka tan soo gabay dadweynaha aad u fara badan ba ka soo qaatay baga facebook ma sheegi kara caawa waad iga raalahanaysan dadkii baa ugu batay martidi baa ugu badatay hadalkii ugu batay qodob xasaasi laga doodahay laakiin magacaan dul marahay idinka uga raaliya waxa kamid dadka soo dhiibtay cali xasan jamaal waxa kamid farxiye one man waxa kamid faarax maxamed abdulle waxa kamid maxamed samkid waxa kamid deeq abdulle xirsi dansi waxa kamid firdous ahmed abdiqani waxa kamid abdiqani abdi eid waxa kamid guleed maxamed igud waxa kamid abdiqani xasan محمود وحكمه ده أبوان كاش وحكمه ده حسن هيكل عثمان وحكمه ده جيسيكا سوماليلان وحكمه ده سكرية سقدي أنت كلا وقت جب أيدي ذي برنامج كان سدي على سعر تيمبا أو نصب برودي عاوة تاري اللي قاعد جودين أنت أنا سوق جبنا نوم هذا اليوم مرتدى مضاش إلى فلذا عاوة وبرنامج كان إلى فلان قيسي أنا كبل هذا جرب كي جمدك أن أمباسدر عبد الفتاح سعيد أحمد أو أه لا تريها مدحونها سوماليلان لانك هي أذاه عالمي جا يكون محل جاب سدوا كلا برنامج كوا حقيب كقاتو جرب كسمدك سيفر يا دكتور محمد عبد عمر أو أه قويها سوماليات أو أه لا تري الكالكالية لطليه با يقول تجي لطليه شيء عاوق بده يقرأ له كالكالية بروفيسور جامعة لندن متربريتان يونيفرسيتي سيدوك الجرب كي جوا حفرية أمباسدر عبد الرشيد آدم سيد أه سفير كوريا الدولة الفدرالية الصومالية سيدوك أنا ما هاد كل أسي علنا هي ولبا محمد إبراهيم آدم أه لطليها مدحوينها سوماليلان وأنا arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyada sidoo kale aan maad celiyo dhamaan dadkii barnaamijka sida sharaf loo daawanayay horfadhii intii qadka talaafka soo gasho soo gali waayay intii nala hadashay barnaamijkan waxaan idin xasuusinayaa hadduu idin dhaafo waxaad si toos ah uga daawan kartaan ama YouTube-kiisa ka daawan kartaa hadii la yiraahdo www.hctv.tv sidoo kale waxaad ka daawan kartaan rasmedia.net sidoo kale salaanmedia.com oo hadaba aad si live uga daawanayseen oo bogga Facebook bogga page-keeda aad ka daawanayseen barnaamijka intaan barnaamijka aan soo gabagabanaan mahad celiyo farsamee qaanada qaaliga oo kamid yahay MM Trig iyo waliba aan engineer Cadnaan Yare barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono aniga waa Adraan Cabdullaahi Shurwaac waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Waa xal waa lagama maarmaan odayaashu waa muhiim waa sector alla inkiri karin Soomaalida aeroportkii Muqdisho baan gacanta